madax weena degmadii qulciyad ku soo dhawow degmadii ku dooratay ku soo dhawow degmada bari ku dooran doonta ku soo dhawow degmadan waa degmadii uu ka soo jeeday madaxweynihii hore jamhuuriyadda Soomaaliland mudan daay riyaal kaahin wasiirkii hore gaashaan dhiga ahna xildhibaankii halkan laga doortay aadan isa axmed baa ka soo jeeda waxaa ka soo jeeda jeneraal faarax xawaale yuusuf waxaan intaasoo taxaraanka u barayaa madaxweyne jeneraal suldaan cilmi rooble fure jeneraal axmed xawaale yuusuf libaax wasiirka wasaaradda ganacsiga ahna musharaxa madaxweyne ku xigeen ayaa isaga soo jeedo halkan galaaskiisii madaxweyne aad booqan doontaa insha allah aniga oo hadlaya oo bara saabkii gobolka ka soo jeeda madaxda taxan baa ka soo jeeda degmadan ballaaran madaxweyne ku soo dhawow madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland muuse biixi cabdi ahna musharaxa madaxweyne waftiga uu hogaaminayo ku soo dhawow degmada guljeed iyo deegaankii hadu dhalatay in adiga iyo madaxweyne ku-xigeenkuba ku soo dhawaada aad iyo aad baan idin soo dhawaynaynaa degmada guljeed iyo deegaamadii hoos yimaaday oo isku duuman oo 17 tuula ayaa halkan diyaar kuugu ah madaxweyne inay diyaar kuugu yihiin inay ku soo dhaweeyaan codka mar labaad inay ku siiyaanna diyaar bay kuugu yihiin reer guljeed oo sasoo maaha inaan mar labaad codka siinasoo diyaar uma yihiin marka farxad weyn bay ii tahay in maanta guljeed aad nagu soo dhawaysiin aad ku soo dhawaysiin madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa kaloo farxadiya dhulka waan soo maray beeraha guljeed beeraha intaa soo mara ku dhawa ka taya fiican yihiin walxamdulilaah roob badan bay noo daay barwaaqa weeyaan waxa weeyaan nabad weeyaan nabaddeeda ilaashanaynaa uma jeedna waxaa horumar baan u jeednaa noo soo diyaar garowdeen inaadna soo dhaweysaan oo laga yaabo inaad xalay afar siee barkii ama shantii kacdeen oo goortaa taagan tihiin hooyooyin caruurtii wata odayaal erooliya caruur sheekh iyo shariif rag iyo dumar aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa jazaakum allahu khayra waana ku mahadsantihiin mahadnaq kadib guljeed taariikhdeeda halkan waxa ka sheegay iyo dadkii heer qarana ee halkan ku dhashay ee qaranka wax badan dhisidiisa ka qaateen oo wax sheegay bara saafka oo hebel hebel loogu taxay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa degmada guljeed oo intaasoo geesi ama hogaamiye ama janan oo qaranka ah ay ku soo barbaareen oo soo korisay waalidkood iyo odayaashii iyo hooyooyinkood oo heerka qaran dhisay aad iyo aad buu qaranka ugu mahadnaqaya taariikhna way ku lahaadaysaa intaa kadib maanta socodkeennu waa socod laba ujeedo leh mid waa qaranka oynu soo marayno ase madaxweyne iyo wasiiro khayr inkastoo barwaaqii wanaagaan la kulmay haddana in lasoo eego dadku waxay qabaan ilaahay baa mahadeer roob barwaaqoo nabad baynu kulannay ilaahay baa mahadeer ilaahay saahay noogu ilaahay abaarta naga ilaaliyo talabaad waxaan u soconay waa waqti sanad doorasho oo aynu gelayno in loo doorto qarankan madaxdii hogaamin lahayd
waxaanu ka soo bilownay ilaa ceer gaabiye bariga u sheeeya ilaa halkan waxaanu maraynaa maadaama ay doorashadeen oo dalkood dhan soo marro oo aanu lahanno codkoodaanu doonaynaa hadii aan xukuumadda hoggaanka haysaynahay anagu sheegaleena wixii aanu qabanay oo aan ahayn dad cusub oo aan la garanayn waxa ka iman doona fardaha iyo geela waxa la raa waa la shirray marka la eegayo gamaanka iyo geela waxa la waa la shirray fardaha loodana wax la dibidu waa xaraash diban xaraashaan baarsami ku qodaya shilal buu galinaya maada jiidayay in fidoobaan uu ka saari karaa marka ma dhihin anagu imi ka dibi leenaya oo la cay la cay oran maayo dibi waxaan xaraasha oo iyagu goranaya roodi halkay ka soo maray halkay soo noqonaya lacay lacay isaga garanay soo noqonaya marka xaraash baanu nahay waxaanu qabanaa waa sheegaynaa wax naga dhiban waan dhabay doona waan leenahay aad iyo aad baan idinku mahadaqaynaa soo dhoweynta iyo gobolnimada tan gobolnimada qaranka waxa la xiimada hayo naqaanay waa idinka sheegtay wixii ka soo galay ku wada shaqeeyay aadna saaq baa la soo qaaday yaa intee ka baad macallimiinta waa ka daran inta macallin halka dadka wax soo saartay aad iyo aad baan mahadsantihiin